بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن دا وده ميل والبو أجوتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة دي أرهما أسردون كي مرا عدا شو قدبة برنامج كان كوغولي وداق دون وحا كم إذا نوعيد هوبكا أوقع عنقلي كوحة داليبان مرايكن كو ولا حوغن كم وجين إياه إيا وزير كاشان ديك مرايكن كو أقل كساند كاللغة دون يأينو معلومات دي كسي كوحة داليبان إيا هوبكا قعان تيكو ديكتي askarta dawladda turkiga ee lugaarka magaalada kabul ee caasimadda dalka afghanistan iyo wararkii ugu dambeeyay ethiopia gaar ahaan dawladda oo xirtay xarumihii ganacsiga ugu badnaa way lahaayeen dadka soo jeeda jabhada tigreega qodobadaas oo idil ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka ku soo dhawo mar kale marcada show shan iyo toban xubnood oo ka tirsan golaha xisbiga jamhuuriga ee sanadka dalka maraykanka ayaa ugu baaqay xogayaha gaashaandhigga ee dowladda maraykanka loyald austin inuu si buuxda u shaaciyo hubka ay ciidamada maraykanka ay kaga tageen dalka afghanistan jamhuuriyaasha waxa ay muujinayaan dareenkooda ku aadan hubka maraykanka ee u gacangalay kooxda daalibaan oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka kuwaas oo gacanta daalibaan u galay waxa kaloo ay ka hadleen cabsida ay ka qabaan inay u adeegsadaan waxay ugu yeereen falal argagixisnimo oo ka dhanaa danaha maraykanka ee gobolka sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda maraykanka loyald austin waxay ugu baaqeen in uu bixiyo qiimeyn ku saabsan awoodda kooxda daalibaan ee u leedahay inay ku shaqeyso hubkan iyo suurtagalnimada inay ka iibiso dowladaha ruushka shiinaha iyo sidoo kale pakistan waxaa kaloo laga doonayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda maraykanka inuu sharaxaad uu ka bixiyo dadaalada maamulka ee soo kabashada ama burburinta hubka maraykanka looga tagay ee dalka afghanistan waxaan horey u aragnay dagaalyahanada kooxda daalibaan oo wato hubka maraykanka uu sameeyey oo ay ka qabsadeen ciidanka afghanistan tani waxay khatar weyn ay ku tahay maraykanka iyo xulafadiisa sidaasi waxaa yidhi michel mccall oo ka tirsan golaha sanadka ee dalka maraykanka saraakiisha hadda iyo kuwii hore ee maraykanka ayaa sheegay inay qabaan walaac xooggan oo ku aadan in hubkan loo adeegsan doono in lagu dilo dadka rayidka ama uu u gacangalo kooxaha kale ee ugu yareen inay yihiin xagjirka sida dowladda islaamiga ah oo loo adeegsan doono in lagu weeraro danaha maraykanka ee gobolka ama loo dhiibo kuwa ka soo horjeeda sida shiinaha iyo ruuska walaaca ugu badan ee ay qabaan maraykankuna waxay tahay diyaaradaha 200 gaaraya ee gacanta u galay kooxda daalibaan in ruushka laga iibiyo kuwaas oo dana kale loo adeegsan karo wakaaladda wararka reuters oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan dowladda maraykanka ayaa baahisay in inkastoo aysan jirin tiro gaar ahaaneed haddana qiimeynta sirdoonka ee hadda jirta waxay muujinaysaa in daalibaan ay la wareegtay in ka badan 2,000 oo gawaarida gaashaaman ah marka lagu daro ilaa 40 diyaaradood oo nooca qomaatiga u kaca oo ay ku jiraan sida la sheegay diyaaradaha caalamiga ah ee loo yaqaano UH-60 Black Hawk waxaa kaloo la sheegay in gacanta ay ku dhigeen diyaaradaha helikopteriska oo weerarada loo adeegsado kooxda waxaa kaloo ay gacanta ay ku dhigtay kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano scan laga soo bilaabo sanadkii 2002 ilaa 2017 maraykanku waxa uu siiyey militariga afghanistan hub qiimihiisa uu gaarayo $28 bilyan oo dollar oo ay ku jiraan qoryaha muraayadaha aragga ee habeenkii la adeegsado iyo diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn kuwaas oo hawshoodu ay tahay keliya inay xoogaha soo ururiyaan laakiin diyaaradaha sida helikopterti Black Hawk waxaa la sheegay inay tahay astaanta ugu muuqata ee kaalmada militariga ee Maraykanku u siiyey ciidankii Afghanistan waxaa la doonayaa in iyaga ayna ay ka helaan faa'iidada ugu badan sida laga soo xigtay xafiiska la xisaabtanka dowladda Maraykanka ee GAO Maraykankuna wuxuu siiyey ciidanka Afghanistan 208 diyaaradood intii u dhaxaysay sanadihii 2003 ilaa 2016 mid ka mid ah saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in intii u dhaxaysa 40 ilaa 50 diyaaradood ay soo gaareen uzbekistan ayna wataan duuliyaasha afghanistan oo magangelya doonaya laakiin jeneraal joseph votel oo howlgab ah wuxuu kormeeray howlgallada militariga ee maraykanka ee afghanistan laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2019 isaga oo ah taliyaha taliska dhexe ee maraykanka waxa uu sheegay in inta badan qalabka horumarsan ee gaaray gacanta kooxda daalibaan ay ku jiraan diyaaradaha kuwaas oo uu sheegay qaarkood in aysan hubka ku rakibnayn xaaladaha qaarkood qayb ka mid a waxay noqon doontaa buu yidhi sida koobab oo kale sidaas ayuu raaciyay jeneraalkan waxaa jira walwal degdega oo ku saabsan hubka iyo qalabka sahlan in loo isticmaali karayo sida muraayadaha aragga habeenkii ah laga soo bilaabo 2003 maraykanku wuxuu siiyey ciidanka afghanistan ugu yaraan sida la sheegay 600,000 oo hubka lugta ah oo ay ku jiraan qoryaha M16 602,000 oo waxyaabaha isgaarsiinta ah iyo 16,000 oo aaladaha aragga habeenkii ah kuwaas oo laga baqayay in iminka adeegsadaan kooxda daalibaan macluumaadkaasi waxyaabaha ka soo kordha xogaheenna dambe ayaan ku ogaan doonaa markaan aan eegno
wakaaladda wararka ana dole dalka turkiga ayaa baahisay askarti ugu horeysay ciidamada dawladda turkiga ee qaybta ka ah howlgalka NATO ee dalkaasi in la arkay iyaga oo badbaadinaya dad badan kuwaas oo ku sugan magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan waxa kale oo la arkay 4 kamid ah askartan oo iyagana badbaado u sameeyay qoys la sheegay inay ahaayeen kuwa laga soo badbaadiyay gudaha dalka Afghanistan sida macluumaadka lagu sheegay shaqaalaha dhanka caafimaadka ka shaqeynaya ay ku jiraan laba haweena ayaa Afghanistan la sheegay in dib looga soo celiyay toddobaadkii la soo dhaafay kadib markii xaruntoodii caafimaad ay gacanta ku dhigtay kooxda Taliban halkii ay ku taalay waxana dib loogu soo celiyay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga sida macluumaadka lagu sheegay ciidamadan ayaa wixii ka jawaabay baaqi ka soo yeeray dawladda oo ahaa in la soo badbaadiyo muwaadiniinta Turkiga ee ku xusugan garoon diyaaradeedka magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan iyadoo la hadlaysa wakaaladda wararka ee Anadol haween lagu magacaabo Alena Tiki kana mid ah dadkii la soo badbaadiyay ayaa waxay mahadcelin u jeedisay ciidanka amniga qaranka ee Turkiga oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u toobaran kuwaas oo ay sheegtay inay soo badbaadiyeen xilligii ay u baahnaayeen laba kamid askarteena iyo ciidamada qaaska ee booliska ayaa anaga noo yimid si ay noo caawiyaan waxaan dawladdeena anuga mahadcelinaynaa sida ay askarteena inooga soo badbaadiyeen dalka Afghanistan halkaas oo ay dhibaatooyin ka jireen sidaasi waxa tiray mid kamid haweenaydan oo xarum caafimaad ku lahayd sida la sheegay gudaha dalkaasi Afghanistan askartan ayaa waxa la sheegay inay ahaayeen kuwa toobara qaasa qaba waxaana qayb ka ahaayeen kuwa soo badbaadiyay muwaadiniin badan oo Turkiga ku sugnaa gudaha dalka Afghanistan qaybaha ugu dambeeya hadii aan eegnana ciidanka booliska ee dalka Itoobiya waxa lagu waramayaa in xabsiga ay dhigeen oo ay xireen xarumihii ugu badnaa oo ganacsi ah oo ay leeyihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ee dagaalka xoogan kula jirta dawladda Itoobiya 117 xarumood oo ganacsi ah iyo goobo dadka deegaanka ay degan yihiin ayaa la sheegay in albaabada la isugu laabay Jeelan Cabdi oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliska ee dawladda federaalka ee Itoobiya ayaa isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee VOA qaybta afka amhaariga wuxuu shaacu ka qaaday in arintan la sameeyay kadib markii cadeymo iyo amar maxkamadeed ay heleen ciidanka amaanka wuxuu shaacu ka qaaday dhamaan dawladda inay ku eedeysay in mudooyinkii ugu dambeeyay taageero ay siinayaan kooxda waxaana lagu waramayaa in dadka la xiriir xitaa ay qayb ka ahaayeen kuwa taageeray howlgalada ee jabhada TPLF ee ka wada qoyga Itoobiya waa xarumihii ganacsi ee ugu badnaa oo lagu xiro gudaha dalka Itoobiya kuwaas oo ay adeegsanayaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega macluumaadka intaas waxa lagu sii darayaa in ciidamadan ay ahaayeen kuwa baadigoob ugu jiray mudooyinkii ugu dambeeyay dhaqaalaha tirada badan ee xarumaha ganacsiga Tigreega ay ku deeqaan oo ay ugu deeqaan jabhada ka dagaalamaysa waqooyiga Itoobiya macluumaadka waxa kale oo intaas ay ku darayaan in 14 xubnood ay ku jiraan dadka la xiray kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay kala gudbinta lacago sharci darro ah oo qalaad oo Mareykanka lacagtiisa ugu horeeyso waxa kale oo lagu waramayaa inay sidoo kale la shaqeynayaan Mareykanka Faransiiska Imaaraadka Carabta Israa'iil iyo Koonfur Afrika saraakiisha ciidanka booliska waxa kale oo ay sheegeen in ay si wada jir ah iyaga iyo ciidanka booliska dunida Interpol ay ka wada shaqeynayaan sidii loo soo qaban lahaa dadka ka shaqeeya ka ganacsiga lacagta madow ama suuqa madow sida lagu sheegay macluumaadka Itoobiya marka la joogo waxa aad u adag in aad hesho xarumo si toos ah aad kaga sarifato lacag dollar ah hadii aad wadato iyada oo ay jiraan xarumo gaar ahaaneed oo lacagaha lagu kala sarifo barnaamijkii falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maraca dasho waa naginta aniga Maxamed Ciise ayaa kula socodsiinaya macluumaadkan kan xigeentan ku kulmi doono xidhan kaga tagaya sida ay nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh